أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورقة صباحنمي أعلن سيدة ميديا يوا صباحنما تلادة خضب حساسي أي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حق حساسي باشا مرسدة وعيداً حقاً قدر تاي قرعيل إياد دقالك أهل صنة والجماعة أو ميد بالاد اسكو بدلي وحا أغدن بإنتي لدرع عيداً محوقاً أو كسو جيدة بالوين تمرسدة سيد أي أغد دقال لما نوصة مرهب عيداً كسو جيدة باشا مرسدة وهو قامين يقدو ميها الدقمدة داين إلى جعفر أبابل كان أيا وحا قدالك الريحة يا سنتر دقدير إيا حسن علي خيري أو أح رئيس الوزاري هوري صوماليا او درات بلان قاضي ان بيشو داي عيدان كبيرين ايان عيدا مدى لدقالا يا اروك اهل السنة والجماعة قو آن كاني اي قادت بيشا مرسده ايا وحا وكدقي دونا دقالك كدن كاي اروك اهل السنة والجماعة ميد بيلاد ايادا اولا فيليو ان بيشا عير اي جواب ادك بيحين دون تو دقالك كغيما دا بيشا مرسده وجدد بيشا مرسده دقالك لوسو قلي اي ايا اه ان لموجيو ان بيلاها كسو جيدا قلمودك اي سي ودجر اي اغسو ودا هور جيستان اروك اهل السنة والجماعة لكن دمان بيلها كرسيدة بيلها مريحان دير وعيسلة سعد إيا سليبان أيا كبية ديدي إن أي خيبك نقدان دقالك وقرقور إعلاميي سيكا سبها أهاتي عيدة ما أبدا بيلوين تمرسادة أيا لغا دجيي مقالة دوس مرهب وحانا قيبك إهي إعلامين تدقالكاسي رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي قيري dina kale wararka naga soo gaaray galmudug ayaa sheegay in ciidamo hor leh oo diyaarado looga soo qaaday magaalada Muqdisho laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ciidamadaani oo ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ee haramacada ayaa gaaraya ilaa 200 oo askari sida ay calansida media u sheegeen ila wareedi lagu kulso yahay wararka ayaa sheegay in ciidamadaani ay ku biiri doonaan kuwa dawladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan howlgallo cusub oo ka bilaabanaya gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanada ay maamulaan ururka Luusuna wal jamaaca Galmudug ayaa haatan guluf dagaal ka wada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaana qorsheheeda uu yahay in ahlu sunna ay dib uga wareegto Gurceel xaalad kacsanaan ah ayaa haatan laga dareemayaa gobolka waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqaaqyo iska soo horjeeda oo sababi kara in uu dib u qarxo dagaal xoogan tan iyo wixii ka dambeeyay markii ay soo cusboonaatay xiisadda ka taagan galmudug dawladda ayaa bilowday inay ciidamo ku daabusho gudaha magaalada Dhuusamareeb dib u soo rogaal celinta ahlu sunna wal jamaaca ayaa waji cusub u yeeshay xaaladda galmudug oo horay dagaal adag kula jirtay kooxda argagixisada al-shabaab oo weli ku xoogan maamulkaasi dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble oo si weyn loogu soo dhaweeyay dalkaasi qadar wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu xalafiidkii gaaray magaalada dooxa ee caasimadda dalkaasi qatar mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada dooxa ayaa garoonka ku soo dhaweeyay wafdiga xukuumadda soomaaliya ee dalkaasi oo horkacayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada dooxa ayaana garoonka ku soo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble weli si cad looma oga waxyaabaha keenay in dowladda qatar ay martiqaad u sameyso ra'iisul wasaare rooble xilli la og yahay in khilaaf weli ka dhex jiro isaga iyo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee dowladda qatar rooble ma kala hadli doontaa khilaaf kab madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo fahad yaasiin maadaama fahad yaasiin dambiile yahay isla markaasina lagu tuhmayo dilka ikraanta haliil fahad yaasiin ayaa gacansaar xoogan leh dowladda qatar amaba u shaqeeya dowladdaasi qatar macquul ma tahay in rooble lagala hadlo kiiska ikraanta haliil ee lagu eedeynayo dagaal qabe fahad yaasiin xaaji daahir fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media السلام عليكم مدحوينها جمهورية دا فدرالكا صوماليا مدن محمد عبد الله فرماتشو ايو وفتيو هقامين ايو ايا قردو ويتسو قاري مقالة دا عدي سببا هالكاسو اي كغيب قليان مناسبة دا علي مسار كا لسمها حكومة دا عصب جمهورية دا ايتوبيا مدحوينها جمهورية دو وحاو كمي دي هاي مدح دا افريكان تا ايو مدح دا عالم كا لغو ما موسي laguna casumay ka soo qaybgalka munaasabadan caleemasaarka iyadoo kor loo qaadayo xiriirka miradhalka ah ee ku dhisan isqadarinta daris wanaaga iyo wax wada qabsiga madaxweynaha jamhuuriyaddu
iyo wafdiga diblomaasiyinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxay kulamo daceed la qaadan doonaan madaxda dhigooda ah madaxweynaha waxa safarkan ku weheliya wasiirka qorsheynta qaranka mudane Jamal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhiga mudane Xasan Xuseen Xaaji xildhibaano iyo madax kale waad mahadsantihiin aniga oo ah murashax xildhibaan Sikriin Uur Saajin Cabdillaahi oo ku hadlaya dhammaan afka murashaxiinta beesha Cali Siciid ee leh kursiga tirsigiisu yahay 229 waxaan aydsanahay go'aanka beeshu ay halkan kala wadaagtay warbaahinta iyo baaq ay dirayso waan ayidayaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa walaalkayo Sugulle Cabdillaahi Cismaan reerka wuxuu yeeshay 10 shir shirkan waxaan maleeyaa hadaanu kii 12aad ahayn 10 shir oo hore uu yeeshay dhammaan murashixiinta kursigan hunguriga ka hayo hanka siyaasiga leh way soo fadhiisteen walaalo waxaanu ka codsanaynaa kursiga reer bays kale rabbi baan ahayaa kursigaagu gudan ma yaalo bay dhabana ma yaalo kursigaagu halkan buu yaalaa inta halkan fadhiid u dhex yaalaa walaalow tolka soo dhex fadhiiso oo la mid noqo murashixiinta kale reerka kaalay ergi qaybsiina la yeelo waxaan kale oo aan ugu baaqayaa ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Guuleed Khadar inuu tixgeliyo cabashada iyo baaqa beesha uu faragelinta kursiga uu ka daayo iyo afduubka oo marnaba sidoo kale aadan marnaba haba yaraatee waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha aqalka sare waan u sheegaynaa inaanu mudane Mahdi Guuleed Khadar aanu dhex ka noqon karin arrimaha beesha sidaa darteed duqba geelo tumaa gudoomiye Cabdi Xaashi adaa ah odaygii siyaasiyiinta Soomaaliland ugu meeqaamka sareeyay ugu da'da weynaa ugu muwaadinsanaa ugu soomaalisanaa in badan baa beeshu iyadoo aan mid ka maqnay inta halka joogta badankooda 107 fagaaraha kaaga mudaharaadiyeen kuguna taageersanayeen intaad cadaalada raadinaysay maanta adna inaad cadaaladii saayid hesho beeshuna inay cadaalad ro ay 10 jeer kaaga soo cabato warbaahinta ku soo mariso socon mayso waxaa ballan ah gurigaaga hortiisa inay beeshu soo istaagi doonto kula mudaharaadi doonto ilaa iyo intay cadaalad helayaana aanay ka hor dhaqaaqi doonin waayo cidda lagala xisaabtamaya cidda anagu maanta aanu daba taaganahay ee aanu barbar taagnayn ee cadaaladda markuu dhawaaqayay ku qeylinayay mikrofoonka ku sitay ee la sitay waa anaga iyo dhammaan beesho dhan sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay ra'iisul wasaare ifi aakhiro adigaa qaaday mas'uuliyadda iyo doorashooyinka iyo mas'uuliyadda sidii ay cadaalad u heli lahaayeen murashixiintu ay ugu sinaan lahaayeen tartan xor ah oo xalaal ah aan cidna loo afduubi lahayn walaalkayga mar kale wuxuu ugu suclinayaa rubuc qarnibaad ku fadhiday saaxay ama walaal reer korkaalay salaam dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.